weli waxaa socoto dhawaaqa rasaasta deegaanka Wargandi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay ku wada dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar dhowr jiha subaxnimadii hore Saaka ku soo qaaday deegaanka Wargandi, goob fariisin u ahayd ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaar ah ciidamada kumaandooska danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa halkaasi laga soo warinayaa dagaal aad u xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Waxaa dhanka la sheegay inuu jiro khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac ee soo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay deegaanka Wargandi ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo isla markaana ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya si gaar ah ciidamada kumaandooska danab ay guulo waaweyn ay ka sheegteen dagaalka halkaasi ka socda ee u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa muddooyinka ugu dambeeyay wada dagaalo aad u xooggan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab,